horta caawa runtii waa bogaadinaya galmudug. anigu halkan waan ka shaqeeyey wasiirka amnigaan ahaa, intii aan joognayna weeraro xooggan bay soo qaadeen. runtii waxaan u malaynayaa furinta 5 bilood ayaan ku jiray, camaara ayaan qabannay, hal qof oo camaara u dhashay oo noo yimidna ma jirin. oo ama galmudug ha ahaado ama federaal ha ahaato ama dadka caadiga ahaa oo deegaamada kala deganaa, yacni cabsida laga qabo al-shabaabkan ka hadlaya caawe. marka aniga waxaa si gaar ah runtii farxad igu ah, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo khayaartii tirada badnayd ee halkan ka hadashay iyo odayaashii, sida geesinimada furcadida leh u hadlayay waa ii caddaatay shabaab inay u dhammaatay. wax meeshaas ku haray shabaab ma jiraan. marba haddii dadkiiba ay sidaas u dhiiradeen deegaamadaas ka soo jeeday. qodobka labaad, shabaab waagii hore waxay adeegsan jireen saliibiyiin iyo gaalo isla socota ayaa soo duushayay bay dhihi jireen. meesha nimankaasi aysan ku jirinna waxay dhihi jireen dad murtadiina oo dowladdii riddada nimankaas waa ayaga mar labaad bay haddana usii dhammaatay. naf ma ka dayeen reer hebel baa nimanka aawad nimankii diinta wada noo sheegi jiray diinta iyo inay alaska iyo u socdaan iyo dhul muslimku uusan kala lahayn, islaamku inuusan dhul kala lahayn, qolo maaragtay qabiil sheegan kartaa aysan jirin, odayaashii caburisay wax kasta caburisay. caawe horta ma marayaan war reer hebel baa idinku soo socday. nimankaas iska ilaaliya, nimankaas waa jabeen runtii afkaartii iyo wixii adeegsan jireen oo dhanna inay ka tanaasuleen baad moodaa. nimankaas horta dagaal weyn baa hadda maba naga horreeya haddayba halkaan marayaa. anigu waxaan islaaba camar waxaan uga soo tegay inaan furinteyda xirto oo aan maaragtay dagaalka qaybteyda ka noqdo, laakiin rag jabay baan u jeedaa meeshaas waxba kuma harin. shabaab cimrigoodoo dhanba waxay ku cimri dheeraysan jireen nimanka khawaarijta, kala qaybinta dadka, kala qoqobka ummadda, dowlad la-aanta, maamul la-aanta ayay cimrigoodoo dhanba ku jireen. maalinka qola faanto hadda ma xuduud baa noo xirnay duusmareeb iyo gurceel iyo wax xuduudo xiran male, keliya dadkeedaa fahmay, dadkaanaa fahmay. dhowr jeer baa dhiig meeshaan looga daadiyey, meydkooday ka carareen, xuduud xiran ma jirto, waa ka quusteen. ayaan dhexdaas wasil iyo dhulkaas waa kuwii weerarkay ku ekeeyey, waxoogaa waa lala diriray 5 bilood keliya, xuduud bay noqotay. kebigoodoo meeshii dhiiggooda lagu daadsho waa xuduuddooda nimankaas. marka kala annaga xooggeenna la-aantiis midnimo la-aanta xooggeen ayaa ayaga cimrigooda ku jiray. maanta xooggeennii markaa midaynay oo xoolaheennii midaynay oo madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu fadhiyo dhuusamreeb oo shale uu yidhi ama guri baa halkan layga dhisayaa ama dhulkii xoroobaan ka laabanaya, labadaas wax ka dhexeeya malaan buy kolley xamar kuma laabanayo. commitmenti iyo iltizaam iyo ballan xooggan waay. annaga marka waajibkeennu wuxuu yahay inaan garab istaagno ciidanka, inaan garab istaagno madaxweynaha, inaan garab istaagno rabitaanka dadka galmudug. anigu weligay waa ka hadli jiro, waxaan dhihi jiray dadkaas way qayli dhaaminayaan. dadka ceelbuur iyo ku nool galhareeri iyo ceelleer iyo G4 baa la dhihi jiray, laakiin hadda G2 bay kusoo hareen baa umaleynaya. G4 waa soo gagaabteen hadda. waagii hore halkan galmudug G4 baa lagu hayn jiray. G4 waa dhammaatay, hadda ceelleer waa ka baxda umaleynaya, xareeran waa ka baxday, hadda waa baashi waa soo yaray, dhulkaa kusoo yaraanaya shabaabka laftiisa.